بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو وعنو ونكسن داود يال هالكن ونحرك وراركا عديات كو عصوب تاي كامل نقود داود عشا كو حران لي غري شير غري اراه دا دي وحي كلا تاي كديبو اديقو لو وداغ يا صاحبة دا دا تبدع دوينكا ايو حقاها انو هالكن دي كوكوسو قد بلنو داود عشا سيدا توسكا نقو حرانو عديا لو ان رالو كان نقضو وحيا باها دابد دونتان وحا كامل نقون دونا مغالا دا عاسما داي مقدشو ايا كو ونكسن مغالوين بدنو مريكن كا سيداس waxa yiri senator ka tirsan xisbiga jamhuuriga mareekanka isagoo weerar ku qaadayay Joe Biden madaxweynaha mareekanka dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay markaas qarisay qasaraha qaraxii ciil gaabta iyo xogta cid la beegsaday xogo iyo warbixino dheeri ah ayaan idin ku bidaamin doonaa daawadayaal saaxiibayaal maleeshiyaad ayaa gubay guriyo ku yaala deegaanka tirsan gobolkaasi Galguduud hadaba maxay tahay sababta guriyahaasi loo beegsaday برنامج وراتكن ايانو دي كوغو بدامن دونا وانو دي كوغو سوغد بن دونا داو ديال ساحي بيال عديات كو عصوب تهي كامين نقود داو دياشا كوحران لي غري شر غري آراتا دي وحي كولتا كديبو اديقو لو وداغا يا ساحي بدا حد بدع دو ين كي وربحنا دا كو دو ووين هالكن عانو دي كوغو سوغد بنو سناتر جون كينيدي اياشاقين مقدشو يكوان اكسان تهي مغالو ين بدان امريكان Senator John Kennedy oo ka tirsan xisbiga jamhuuriga Mareykanka ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha Mareykanka Joe Biden isagoo tusaale u soo qaatay magaalada caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho. Senator Kennedy ayaa sheegay in Biden uusan wax xiisa u qabin inuu wax ka qabto dambiyada iyo rabshadaha sare uga sii kacaya magaalooyin badan oo ka mid ah Mareykanka oo uu sheegay in hadda ay ka amni badan tahay magaalada Muqdisho illaa inaad markaasi hadda ku socoto wadooyinka magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa ka amni badan kuwa badan oo ka mid ah magaalooyinkeena oo noqday meelo lagu barto toogashooyinka oo furan ayuu yiri Kennedy. Kennedy ayaa hadlayay kadib markii Biden uu todobaadkii tagay booqday magaalada New York halkaasi oo dilalka xaditaanka baabuurta rabshadaha kale ay sare uga sii kacayaan sanadkii 2022-kii New York waxaa toogasho lagu dilay 485 qof taasi 400kiiba ka badneed tirada dadkii la dilay sanadkii 2020 oo markaasi ahayd markaasi 200kiiba dadka la dilay 2019-kii ayaa sidoo kale ahayd waxaa sidoo kale lagu kala xaday 10,420 gawaari taasi oo ka dhigan 15,000kiiba ay ka badneed tiradii baabuurtii la xaday ee 2020. Warbaahinta gudaha Mareykanka gaar ahaan kuwa midigta ayaa sare u kaca dilalka ku eedeenaya dadka soo galootiga ah ee ka soo gudbaya xuduudda koonfureed ee dalkaasi uu la wadaago dalka Mexico. Kennedy ayaa sheegay in sanadkii 2020-ka oo kaliya xuduudda lagu xiray 1.9 milyan oo qof oo si sharci darro ah uga soo gudbayay dalkaasi xuduuddiisa si ay markaasi Mareykanka u soo galaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qarisay qaraxii ciil gaabta iyo xogta cid la beegsaday. Hay'adaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qariyay qasaaraha ka dhashay qarax ismidaamin ahaa oo shalay ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan isgooyska ciil gaabta, kuwaasi oo waxyeelo ka soo gaadhay erga ka soo jeeda Soomaaliland. Sida xogta lagu helay, waxaa qaraxa uu haleelay gaari bas ah oo ka mid ahaa kuwa ay la socdeen ergadaasi, waxaana dhaawacyo qaarkood culus yihiin ay ka soo gaareen ku dhawaad 8 dumar ah oo ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Burco oo ka mid ahaa ergada doorashadii shalay ee Muqdisho ka dhacday. Hablaha ergada ahaa qaarkood ee qaraxa ismidaaminta ku dhaawacmay ayaa lagula tacaalayaa isbitaalka Digfir, waxaana la sheegay in laba ka mid ahi ay qabaan dhaawacyo culus oo ay markaasi qaliin galeen, iyadoo baraha bulshada lagu hadalhayo xaaladooda qaarkoodna ay ahaayeen dad markaasi aad loogu yaqaan caafimaadna loo rajaynayay. Landa Cabdi Maxamed iyo Amaal Baashe oo ka mid ah ergada ku dhaawacmay qaraxii shalay ayaa si weyn looga wadaagay baraha bulshada ee dadka ka soo jeeda Soomaaliland, waxaana duco loogu diray hablaha dhaawacmay iyadoo la isweydiinayo sababta keentay in dowladda iyo hay'adaha amniga ay qariyaan dhibaatadaasi taagan ama dhacday.
warbaahinta dowladda ayaan soo hadal qaadin warka qaraxa weyn ee dhacay iyo khasaaraha uu geystay, waxaana ciidamadu diideen inay saxafiyiintu tagaan goobta qaraxa iyadoo markaasi tacaddi kula kacay wariyaasha qaarkood. Afhayeenka booliska Soomaaliya Colonel Cabdulfataax Aadan Xasan oo war kooban ka soo saaray qaraxa ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo khasaaraha qaraxa uu geystay. Qaraxan ayaa u muuqda mid in hay-adaha amniga ay go'aansadeen inay qariyaan, laakiin dhibbanayaashii iyo dadkoodii ay bannaanka soo dhigeen. Amiin Ambalaase oo gaadiidkooda gurmadka ay goobta gaareen ayaa sheegay inay qaadeen 6 qof oo meed ah iyo 13 qof oo dhaawac ah, sida uu sheegay madaxa Amiin Ambalaas Dr. Cabdulqaadir Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ayaa war ay soo saareen ku sheegay inay qaraxa ku dishay 11 qof oo isugu jira ergo iyo ciidamada booliska. Halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay daawade, ku soo biir legrey shergrey aaraahda adiga waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Hadba dhacdooyinka iyo xogaha waaweyn ayaanu halkan idinkugu soo gudbino, sidoo kale la wadaag saaxiibada iyo markaasi asxaabtaada si ay u helaan iyana warar iyo warbixinno kuwii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka ka taagan. Daawade saaxiiba. Maleeshiyaad ayaa gubay guryo ku yaalla deegaan ka tirsan gobolkaasi Galgaduuda. Maleeshiyaad dubeysan ayaa weeraray deegaanka Jiicle oo dhanka bari kaxiga degmada Balanballe ee gobolka Galgaduuda, iyadoo gubay guryo iyo barkado markaasi biyaha laga cabo oo ku yaalla deegaankaasi. Maleeshiyaadka falkan geystay ayaa deegaanka Jiicle ku tagay si dhuumaalays ah, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in arrintan ay salka ku hayso dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacay deegaano hoostaga degmada Balanballe ee gobolka Galgaduuda. Dadka guryaha laga gubay ayaa la sheegay inay ku dayacan yihiin deegaanka Jiicle, isla markaana aysan haysan hoy ay ka galaan dhaxanta iyo sidoo kale qoraxda. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Jiicle ayaa waxa ay sheegayaan inay dareemayaan cabsi xooggan oo ku aadan in mar kale maleeshiyaadka hubeysan ay soo weeraraan ayna dhibaateeyaan, waxaana ay ka codsadeen inay wax ka qabtaan maamulka iyo markaasi galmudug iyo dowladda dhexda ee Soomaaliya. Madaxda maamulka galmudug ayaa markaasi ka aamusan colaad beeleedyada ka taagan deegaanada hoostaga degmada Balanballe, colaadaasi oo ah mid in badan soo laalaabatay oo taagan, inta badanna markaasi ahba mid waxyeelo xoogan deegaanka iyo dadka walaalaha ah ee halkaasi ku wada dhaqan markaasi ku reebta. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, arrimahan ku gadaaman gubista guryaha tuulooyinka ka tirsan deegaanada Soomaaliya ayaa sii kordhayay. Al-Shabaab ayaa toddobaadyadan markaasi si weyn u beegsanayay guryaha tuulooyin ka mid ah Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo markaasi qaybo kale oo markaasi iyana ka mid ah dhulalka kale ee haystaan, taasi oo ay markaasi inta badan ay gubitaan u geysanayeen guryaha dadku rayidka ah ay degan yihiin, waxaana arrimahaasi ay noqdeen kuwa dhabarjab xoogan ku noqday xaaladihii ugu dambeeyay ee ku gadaamnaa markaasi dadkaasi noloshooda, maadaama ay la tacaalayeen markaasi noloshooda abaar daran ay jirtay. Si kastaba xaaladda noqoto, lama oga sababta rasmiga ah ee Al-Shabaab ay u gubeen guryahaasi, laakiin markaasi maamulkaasi Hirshabeelle oo ka hadlaya arrimahaasi sheegay inay u fidin doonaan gurmad iyo gargaar si dadkaasi loo caawiyo. Si kasta oo xaaladda noqoto, dhacdooyinka gurigubista ayaa sii baahay. Iminkana waxaa la sheegayaa in beelihii ay isu adeegsanayaan, taasi oo sidoo kale yana ah dhabarjab kale oo xoogan oo markaasi beelaha walaalaha ah ee wada dega deegaanada ay markaasi sababi karto in la kala furfurto, la kala go'o, xaaladduna ay noqoto in ay isdilaan inaan yaabtigii, taasi oo markaasi inta badan Soomaalidu si weyn ay kaga digeyso dagaal beeleedyada markaasi qaybo ka mid ah gobollada dalku markaasi dhowaan ka socday, sida gaar ahaan dhinacan iyo Balanballe amaba eriidan dagaalku iminku ka dhacay ee la yiraahdo waa Balanballe. Si kasta oo xaaladdu noqoto, nacaydooyinkaas ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyay ee ka tagnaa warbixin wareedadeenna. Daawadayaal, nuxurka wararka ayaa si toos u daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo legrey shergrey aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinka iyo waxyaabaha aan soo gudbinno.